diyaaradani oo sidee dawooyinka loogu talagalay in lagu daweeyo dadka shuban biyoodka ku dhaceen ee magaalada Burco ayaa kasoo degtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Diyaaradda dawooyinka ayaa la sheegay inuu ku deeqay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, sidoo kalena waxaa ka caawiyey diyaaradda noolkeedaasi ganacsada maxamed dable. waxaa soo dhaweyntii diyaaraddaasi loo soo dhaweynay ka qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka saaxil iyo degmada Berbera iyo wasiirka xigeenka maaliyadda wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. hadalla ay mas-uuliyiintu halkaasi ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa afarka dhexdiisii waa naloogu sheegay in dawadii loo isticmaalayey shuban biyoodka ka dilaacay gobolka Togdheer inay gooday, xaaladaasoo ahayd xaalad murugo leh. Kadib fikir badan iyo dood badan waxaanu ku fakernay intaanu dhexda marinay inaanu diyaarad khaasa soo charter garaysano oo aanu dawadana soo saarno annagoo ka damqanayna dadka iyaga tabaalaysan. waxaanu markaa dhalinay wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo isagu agteeda taagan ayaa wuxuu ku deeqay dawada adduunkii lacag ay ku baxayay, isla markaasi dawadaas oo dhan 1200 oo kartuun oo dawo ah oo ku filan maalmaha soo socda. intii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan ku soo dhaweyno shixinad kale oo ah maxay ahaytay dawooyin loogu talagalay gobolka Togdheer magaalada Burco, iyadoo uu dawooyinkaa ku deeqay sida la sheegay ama aynu arkaynaba in wasiirka howlaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkan taagan. tani waxay ina tusaysaa marka laga yimaado mas-uuliyadda qaran ee dawladdu ay hadh iyo habeen u taagan tahay, sida shakhsiyaadka dawladda ka tirsan iyagoo shakhsiyaada oo muwaadiniina oo ka qof ahaana ay u garab taagan yihiin ummadooda. marka koowaad, halkan waxaan ka samaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo ganacsadaha arrinta dadaalay ee dadka walaalahooda dawooyin ka go'een in la soo gaaray maanta degdeg. maantaan marsadii ku dajinayna magaalada Berbera, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. ilaahayna waxaan uga barayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro shalayba aanu dalabnay. sidaa wasiir ku-xigeenka maaliyaddu sheegay, shalay annagoo hargeysa ka soo socono, Berbera ku soo socono, hawl ku socono kale ayaa laloo soo sheegay inay magaalada Burco ee shubanku uu ka socday ee ka jiray dawooyinkii ay shubanka loo isticmaalayay ay gabaabsi ku jiraan. runtii aad iyo aad iyo aad baan u warwarnay, sidii dadkii kale ee mas-uuliyiinta caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale gacanta ku hayaba ay hawsha uga warwareen. isla markiiba waxaanu la hadalay shirkadaha dawada ee Hargeysa jooga, waxay noo sheegeen in Hargeysa dawo ku filan laga helaynin. marka shirkadda farxaan liban ama iimaan ayaanu ka dalbanay inay dawo noo dalabto. dawooyinku way noo dalbeen, laakiin markiiba haddana waxaa loo baahday maxaa wax degdeg lagu soo qaadi karaa, iyana diyaarad baa loo baahday. diyaarad chartera ayaanu iyana ka dalbanay Nairobi, oo markaa siday usoo fadhiisato Muqdisho, oo dawadu markaa ay u taallay shirkadda liban dabadnaa ay halkaa ka soo qaado. ilaahay mahadii ilaa xalayto iyo ilaa shalay galab iyo maanta gelinkii hore maqulamaana fadhiisan si hawshaasi ay u guulaysato. iminkana ilaahay mahadii waa taa dawadii la soo gaadhay si dadka loogu daweeyo. insha allahu ilaa 2 saacadood kadib noo gaadhi doontaa halkii goobihii looga baahnaa ee magaalada Burco.